السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دي ديات ما عندي سلام يا دمانتين. سودو هذا سودو هذا سودو هذا دمانتين بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحمد نجح إبراهيم عرب سلو نادر أتبان كو السلام. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وقت كستي دي تهي كدئي دي بدبع وحن كو السلام يا سلام تسلامك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بريها هو نكلاير مغلين هو ده دول متيد هو كير مغنا بريها لكن كل هؤلاء كلو دول متيد هم بالكم مغنا عبد الرزاق سليمان أد بنكو السلام. بسم الله الرحمن الرحيم. كل سيدة عطيلة وصعطان با عطيلة درها عطيلة درها وين الدين ويني شرع درها وين الدين ويني صبح عطوط وصبعين كسي درتموي كصورين ملحا مصبيحنا يا كورني لاضو إن كسي دران موية إن أفقود التلون أكتن كسو بحضو لاغا ما يابو مش بشير إن هذا واندوي واندوي محسني إن مركزي دي نوذوق نهيبا هورتا آمس كيكون أكسيه فوسي وعيسى وانكو السلام مركا هورتا subaxii ilaahay soo gudbo kornelada waxa ka soo baxaya wax dhagahaaga uu ka yaabiya sidani wada ognahay muuse handarab anu ma aqaano madaxweyne waxaanu aqaanaa musaandaraab halkii uu horeysay ee uu Soomaaliland ugu hoyday waxay noqotay gabiile markaynu lahayn wuxuu madaxweyne u yahay shuul iyo koodbuur iyo gabiile dad baa ciyaar u haystay cilmi la'aan iyo aqoon la'aan إلهي هو عذاب وحو عدي موسى هندراب ينو مدحوين كي يهي قبيلة أيو عدي وحينو وقين هرقيسو لين عنا أيضا لقو حياري لين عنا لو قد بالدقيو موسو ويسوق يهي إن أنا أطلق مدحوين كاهين لكن إنه يهي عاقل شير أيوق يهي وعاقل كبير شو ذاتي مصبح
عيب waxa ugu filan ninka dalka dhan ee is leeyahay madaxweyne aad ka tahay halkii reerkoodu yaalay ku faanay ee u hoyday waliba waxa kaga sii daran haddii sawirka aad aragtaan inta ku hareeraysaniba waxay noqotay qoyska uu ka soo jeedo halkaas waxaa kaaga cadaynaysa inuu nin qoys yahay aanu ahayn nin qaran ayaa halkaa ka cad waxaa la yaabaa wuxuu daaranaa kulankii iyo uu hoyashadii musabbixii ee gebile wax lala yaabay ayay noqotay wuxuu daaranaa in isagii beeshiisu ka tashadeen shaadka iyo shidaalka soo mara gobolka hawd bili gubadle sidii loogu soo duwi lahaa magaalada gebile ayaa in uu noqday kulankoodi waa ninkii isku islahaa madaxweynaa tahay isagoo dalkaa dhan ka aaminay halkii reerkoodu deganaa ayuu haddana reerkoodu waxa ka wada tashadeen inuu geed dheer iyo geed gaabanba fuulo sida cashuurta balgubadle u leexatay jaadka u leexday iyo shidaalka u leexday uu ugu soo duwo kalabayd waa wax lala yaabay noqotay wuxuu noqday nin qoladoodii uunu adeegaya ayuu noqday nin qoladoodii u adeegaya ayuu noqday muuse local waxaa la yeeyay musabbixii dawaa qardanteene shidaalka iyo jaadka soo maraayeen gobolka hawd ma aha kii jaagaanta waa kii mataanaha weliba inta ka hadhay ee imanka kalabeed soo martaana bishan gudaheeda waxay soo marayaan gobolka hawd ama maqla maha maqli in badan waxaa ku lagu faanayay cashuurta gebile ka soo baxda laakiin tirada kumay darsan dadka cashuurta bixiya maxay ahaayeen haddaba waxaan leeyahay jaadka inta hadhay ee imika soo marta kala baydhna way soo leexanaysaa inta ganacsatada ee wajaale ugu badani way soo guuraysaa mar haddii xaaladduba halkaa marayso oo ninkii kursiga boobka ku fuulay ilaalin baaba intuu boob ku fuulo haddana ummadda dhex u noqday wax hagaajiya isagoo dalka boob ku fuulay oo xaaraan ku fuulay ayuu haddana weliba reerkoodu sii adeegaya ugu shaqaynaya kursiga waa wax aada iyo aada looga xumaado daba waxaan leeyahay musabbixi iyo beesha uu horjoogaha u yahay wuxuuba gobolka hawd bay u leexanayaan idinku awood reer dhimantaas ku soo kaxaysteen isku hortaaga gobolka hawd waa mataanaha wax dambe oo cashuurah iyo wax dambe oo ganacsiya oo ka soo maraya kalabeydna ma jiri doono waxaan leeyahay reer gebile iyo musabbixi waxa aa ku shirteenna beenba waawab waxaa been iskugu sheegteen jaadka ina gaafanay iyo faraska ay jeegaantu leeda kaa cashuura waxaa jaad wadanka yimaada ee kale waxaa iskale mataanaha waana lacagta ugu badan ee dalka kasoo gashaa waa jaadka iyadoo halkaa uu soo maraan wuxuuba
ayaa la idinku taakeli waayey inaad mar u tiraahdaan gobolka Gabiile waxaa lagu cashuuraa hantida Soomaaliland oo u qaadatenba waxaa halkaa maraaba wax reerkiinu leeyahay. Imika shan gaari baa idinka soo wareegay oo qayladiinu cirka gaadhay 18 gaari ee kale imika soo mar kale baydhow soo wareegaya. Waxaan leeyahay hantida beesha aad u leedahay baad ku cashuur doontaa kala baydh. Mar hadday noqotay meel quus leeyahay meel Soomaaliland aanan noqon, waxaan leeyahay musabbixi balli gubadle sharciga ayaa dalka u yaala ayaa siinaya waa dastuuriyan meel kasta oo kastan yaalo in wax lagu cashuuro. Hataa macal kastanka imika soo qaadato hantida mataanuhu beligubildoon bay maraysaa. Waxa maanta nasiib darro ah, waxa ceeba, waxa magaxuma ah, waxa sharaf darro ah. Beel intay u yeedhatay ninkii lahaa wadanka oo dhan bar haysta ay ku shireen sideen xoolaha halkan soo marina. Ninka sugaya maanta u haysta inuu musabbix madaxweyne yahow Muuse waa kaa. Muuse waa kaa. Maanta waxaan leeyahay macal wax Carab la yidhaah iyo wax garxaj la yidhaah midna ma jiro. Waxa la yidhaah waa mataanaha la yidhaah. Mataanaha ayaa la yidhaah. Ciddanba maanta kala xadisaana ma jirto, warkaasi wuu soo haray. Sheegaanina sheegaantiiday soo mari doontaa cashuur sayrka qaadan. Mataanuhuna dhulkay leeyihiin bay marayaan. Kaburcad tagaana ood weynu maraya. Waxaan leeyahay oon ugu baaqayaa ganacsatada wajaale 77% waa mataanaha ganacsatada wajaale taala. Waxaan leeyahay mar haddaan xurmo aydaan ku qabin cashuurta la idinkaga qaaday gobolka Gabiile ee hantidiinni oo dhammi taala aan laydinku ixtiraamin qiimana laydinku haynin dee u soo guura baan leeyahay halkaa u dhalateen. Maanta waxaynu arkaynaa ninkii kursiga boobka ku fuulay ee xaaraanta ku fuulay oo macalintu ka tegay hadda kuwii xaaraanta ku saaray ku cidlo kaga dhaqaaqay raggii u ordayay ee xaaraanta kursiga ku saaray mar kursiga fuuli ku dhimanayaan qaanba 10 ku haystaa waa reerkooda ee sawirka la soo gala. Mar hadduu dalkiiba sidaa noqday oo sharcigii la ixtiraami waayey oo qaranimadii la ixtiraami waayey waxaan ugu baaqayaa beesha mataanaha idinkuna ha ixtiraamina. Ninku yidhi sinaan mayna adna diisa reyntiisa ma sagaasha baa tiisu sadka waa wadaagtaane. Waxaan leeyahay kornelada talada haya wax badan baa weli aydaanka waan toobin oo aydaanka tanaasulin laakiin maanta waa dhadhaminaysa jawaabaheeda. Waxaan leeyahay meel kasta oo mataanuhu joogaan gudaha dibadda waa inaad isku duubtaan duubnaataan waa inaad dhan uga soo wada jeedaan kornelada hantaraaban ee dalkii hantaraabay
waa inaa noqotaan kuwa Soomaaliland ka badbaadiya kornelada. Waxaan leeyahay maanta waxa loo sacab tumayaa in wadahadalkii Soomaaliya lagu qabtay Hargeysa ayay musabbixi iyo kooxdiisa la haybtahay ayuu sacab tumayaa. Subxaan, waxaa maanta ku cad cidda Soomaali weyn doonaysa. Waa wax cadaana maanta. Waxaan leeyahay dalka Soomaaliland intuu jiray muuse bixi xukuumaddiisa waxay noqotay xukuumaddii horreysay ee immigration-ka Soomaaliya Hargeysa ka shaqeeyo ayaa noqotay. Shacbiga Soomaaliland in sarcaad iyo been baa loo sameeyaa. Horta waxaan leeyahay ka waantooba saddexda TV ee jeegaanta ah ee beenta barnaamijyada beenta ah idiin soo gudbiya. Ka waantooba baan idin leeyahay oo ku xorooba oo ka diista gurihiina. Been khiyaaliya oo la abuuray oo laydinku talagalay idinka in laydinku jeediyo ayaa habeen oo dhan dhegeysanaysaan. Waxaan leeyahay ka digtoonaada, waa bulsha TV, waa kaybalka iyo TV-ga qaranka, saddexdaaba ka digtoonaada. Beenta idinka laydinku seexinayo run ha moodina ha daawanina la socda meelaha kale wararkooda la socda baan idin leeyahay. Waxaan leeyahay waxay gaadhay xilligii tala dhaba la gaadhi lahaa, waxay gaadhay xilligii cadaalad darrada lagu xoroobi lahaa, waxay gaadhay xilligii dulmiga laga gilgilin lahaa. Waxaan leeyahay gudaha iyo dibadba ha la isku xidhnaado meel lagu soo horjeedo. Giraanta ha isku duubnaato. Cabdilaah Cabdina, aad waan kaa qaaday salaam boqortooyo. Waxaan leeyahay waxaan leeyahay walaalin hurdo ha loo dantaa. Qofka maanta cadaalad darrada iyo dulmiga sii dugsada ayaa dad ugu liita. Weliba waxaan idinku dardaarayaa inka dhiidhiga cadaalad darrada iyo dulmiga aa ku dartaan ficil iyo go-aan qaadasho dhaba. Maaha in Facebookyada u laga hadlo, in meelaha laga buuqbuuqo, maaha. Waa in go-aan dhaba la qaata oo go-aankaad qaadataa uu kaa fula oo fulin karta. Waxaad leeyahay taasa lagu dadaal. Xilligii sabaalada way dhaaftay, maanta waxay taagan tahay xilligii go-aanka dhabta la qaadan lahaa. Waxaan leeyahay maanta la qaato go-aan dhaba.
waxaan leeyahay musabbixi ama gabiili ha tago ama ha u hoydo ama go-aan ha la soo gaaro, waxaa hortaala wixii reerkoodu leeyahay unbaa hortaala oo lagu cashuuraya kala bayd. Maanta Soomaaliland la wada leeyahay ma muuqato, oo waa idinkaa arkaa ninkii dalka boobka ku qabsadayba inuu sababta ugu qabsadayba ay ahayd inuu reerkooda ugu adeego. Intaasaa idin ku filan inaan Soomaaliland la wada leeyahay waddanka jirin. Waxaan leeyahay reer gabiiley, reer Chuun, reer Koodbuur iyo reer Muuse Handaraapa boqol go-aan haddaa soo gaadhaan wax mataanuhu leeyihiin oo mari doona kala beri ma jirayso, wajaalana albaabada waa loo soo xiri doonaa. Biligubadleena noqon mayso house receive area gabiileena Soomaaliland noqon mayso taa ku talagal. Deeqa xasan maxaa tiri maanta waa maalinta aan isku duubnaan lahayn walaal, isku duubnida weydiininka musabbixi la yidhaahdo ee reerkooda kula shiraya gobolladii kale aynu waxaa marayaba halkan ka keenno oo inagu cashuurno, walaalkaasa talada u baahan anuu ma baahni, isaga ayaad u sheegi doontaa deeqa adigoo raalli ah. Waxaan leeyahay maanta dal hogaamiye Soomaaliland dhexe uu joogaa ma jiro. Dal maanta Soomaaliland loo siman yahayna ma jiro, kuna sii socon mayso maanta dulmigii, cadaalad darradii iyo qaraabakii maanta wax loo dul qaadanayo iyo wax laga yeelayo midna maaha, midna maaha. Waxaan leeyahay reer gabiili waxba yaqaylin ma maantay ogaadeen waxa ka bayray hawl soo maray maanta damaqday. Inta dambar waxaan idin sheegayaa inay soo mari doonto. Waxaan leeyahay waxaan leeyahay xaqiiqda ayaa la isku sheegi doonaa, runta ayay tegi doontaa. Sidaa maanta loogu kala safanayo cashuurtii ayaa Soomaaliland loogu kala safta, waa markaynu xaqiiqda ka hadal. Dulmiga iyo cadaalad darrada isaga waxa kaga sii daran reerkoodii oo dulmi iyo cadaalad darrada igu raadinaya oo la cadaalad darradu waataan kursiga aan kugu saarnay noo fuli oo aan la qarsanahaynba. Markaa beesha aaminaysa waatee, beesha odhanaysa madaxweyne waatee, oo waxaan dhacahayn
taa waxaa ka sii daran haddii la yidhaahdo muuse waxaa toosi inta soo safanaysaana waa reer gabiilii iyo reer juun nin madaxweyne sheeganaya oo beeshoodi leedahay car soomaaliland kaloo dhan juuqa u tidhaahdo ha la hadasho car waxa loo sheego car waxa idi siiyo ta waa waxaan adduunyada lagu aragba waxaan yaabay markaa arkay dhalinyaradii gabiilii cadaalad darrada ka cabanaysa cadaalad darrada ummaddii ilaahayba way boobeene cadaalad darrada ka cabanayaan bal maxaa ka maqan ba waxaa ka maqan 400 kiiba 40 Soomaali